munaasabada ay ku qalin bedelanayeen arday ka tirsan jaamacadda City ee ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen mas'uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu ku waramay Maxamed Macalin Xasan. munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen qaar ka mid ah ardayda dhameystay barnaamijka aasaasiga ah ee jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ee dhanka luqadda ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka baahda waxbarashada madax ka socota jaamacadaha qaar waalidiin ardayda jaamacadda dhigata kaa oo loo qabtay magaalada tan Muqdisho. Daawud Yuusuf Maxamed madaxa barnaamijka aasaasiga ee jaamacadda City ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ay jaamacaddu u qaadatay barnaamijkan. Barnaamijka foundation-ka waa qodobdhexaadka barogaraamada ay bixiso jaamacadda City. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo ay garabsatay bulshada iyo ardada ahamiyadda iyo qiimaha weyn u leeyahay. Dittoreysa Sacdiye Maxamuud Maxamed oo ku hadlaysay magaca waalidiinta xafladda ka qayb galay ayaa bogaadisay maamulka ardayda jaamacadda City waxayna ardayda ugu baaqday inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda. Kan ugu horeeya oo aan ku xusay jaamacadda City University oo ah mahadcelin aan uga mahadcelinayo programkan ah fundamentalka iyo mataqaanaa luqadda oo ah meelaha ardayda Soomaaliyeed ay ka liidato run ahaantii, sababtoo ah waa lagu kala horeeyaa waxa la yidhaahda hal abuurka. Meeshaas waa ugu mahadcelinaya si weyn oo ay ardadeeda ama mataqaanaa ilmaha Soomaaliyeed inay ka support gareyso for that side. Second, waalidiinta waxaan leeyahay maadaama halkan ilmihii waxbartaad aragteen, wixii la barnaad aragteen, waalidiinta waxaan leeyahay caruurtiina gaarsiiya gudoomiyaha jaamacadda City Professor Cabdullaahi Axmed Bariise oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in barnaamijkan uu ahmiid gaar ah u leeyahay bulshadeena sababtay u qaateen ay tahay sidii ardayda looga dhisi lahaa dhanka luuqadda. Run ahaantii barnaamijkan foundation-ka waxbarashada jaamacadda ama asaaska waxbarashada jaamacadda dabcan waxa uu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhigan yahay sidii gurigan oo kale. Asaaskiisa baa marka hore la dhigaa, kadib ayaa gurigii la dhisaa. Arrinkani runtu kuma saabsana luqad la bartay kaliya, kuma saabsana. Luqaddu way jirtaa in ay tahay fura, inay tahay iftiinkii lagu fahmi lahaa tacliintii la baranayay, maadooyinkii la baranayay way tahay. Laakiin marka la baranayo xisaabta iyo luqadda iyo gooni ahaan maskaxda ayay dhisaan. Maxamed Macalin Xasan, Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.